World Vision iyo WFP Somalia oo ay kaashanayaan shaqadoon ayaa marti geliyay tartanka Ignite Food Systems Innovation Challenge kaas oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa isugu yimid hal abuuro maxalli ah oo soo bandhigay halka cusub iyo qaab dhismeedka ganacsiyadooda si ay u xalliyaan caqabadaha nidaamyada cuntada ee Soomaaliya. Hal abuuryaasha waxay fikradahooda u soo bandhigeen garsoorayaalka kala socday, deeqbixiyaasha WFP, World Vision iyo dawladda, iyadoo sidoo kale ay la joogeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Hal abuuradan maxalliga ah waxaa laga soo xulay 132 codsade, waxaana 12 ka mid ah loo soo xushay ka qaybgalka aqoon-isweydaarsi 2 maalin ah si ay u hagaajiyaan soo bandhigooda iyo ganacsigooda. 10 ka mid ah shirkadaha tartamayay ayaa fursad u helay in ay soo bandhigaan, waxaana 5 shirkadood loo xulay wareegga xiga ee barnaamijka. Shirkadahan guuleystay waxaa ka mid ah Some Farm Fresh, Ras Agribusiness, Green Life Agribusiness Limited, Kaliye Consulting iyo Roman. Shirkadaha guuleystay waxay mari doonaan barnaamij kobcin 3 bilood ah, halkaas oo ay ka heli doonaan tababaro iyo la-talin si ay ugu tijaabiyaan xaalkooda ulana shaqeeyaan isticmaalayaasha ugu dambeeya, isla markaana ballaariyaan shirkadahooda. Tartanka Ignite wuxuu ujeedkiisu ahaa in la siiyo fursad hal-abuurayaasha maxalliga ah si ay u muujiyaan xalalkooda cusub, sidoo kalena wuxuu dhiirigeliyay maalgashi iyo iskaashi cusub oo lagu xalinayo caqabadaha nidaamyada cuntada ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shirkadihii guuleystay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo in la xushay. Waxaan ka socday kambaniga Ras Agribusiness Solution oo ah kambani ka shaqeeyo adeegyada beeraha. Dareenkeena xaqiiqatan waa mid dabcan aad u wanaagsan. Waan ku faraxsannahay inaan ku guuleysano, isla markaana ka mira dhalinay juhdigii aan soo gelinay mataqaanaa shirkadda iyo maxaa la yidhaahdaa annagaba sidaan ugu soo diyaargarownay mataqaanaa xafladan. Waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysano mashruucan Ignite. Waxaan rajaynayaa inuu challenge gareeyo humanitarianka, isla markaana uu noqdo mid productive u noqda bulshada Soomaaliyeed insha Allah. Guud ahaan waxaan kusoo bilownay 18 12 kusoo urureen, 2 baxday, 10 noqdeen, 10kiina 5 ayaa kasoo baxday, 5tiina dee alxamdulillah waan faraxsanahay meesha aan joogno. Laakiin 5tu kaalima kala gelin, si siman bay u guuleysteen. Halkan oo Muqdisho iyo Hargeysa ayayna kala joogaan, 3 Muqdisho iyo mataqaana 2 Hargeysa ah 5ta. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka aan muddo kusoo jirnay oo tababar kala duwan aan soo helaynay, ugu dambeyn inaan ka mid noqnay 5tii qofood ee ku guuleystay mashruuca lagu hormarinayo migrantiga la siinayo si ay wax uga qabtaan fikraday la yimaadeen, taasoo saameyn fiican ku yeelan doonta beeraha iyo isbeddelka cimilada. Runtii waqti fiican ahayd, dadaal badan aan soo bixinay, dad badan aa lagu tartamayay. Haddana qofka dadaalku soo bixiyay, ugu dambeyn inuu guushu rajaynayo uu helo, waxa asagana siinayo waxa waa kalsooni badan iyo inuu hor u sii dhaqaaqo. Anaga ideyadeena waxay xoog saaraysa in beeraleyda yar la caawiyo. Marka waxaa noo runuuba hamigeen ahaa in beerleydu aan fikrad keenno aan ku caawinayno, haddana aan u helno sabood iyo caawinaad aan ka helayno World Vision iyo Somali Response Innovation Lab iyo WFP iyo Denmark. Marka farxad gaaran siinaysaa anay kambani ahaan. Soo kale waxaan rajaynaynaa in fikradda maanta aan taaba gelinay oo aan ka dhignay mid guuleysato inay wax qiimo leh ay beerleyda ku yeelato, ayna noqoto wax ay dadku markasta sameeyaan nooga daydaan. Waxa ku socda KCG barnaamijka maanta la qabtay inaan ku guuleysan aad ugu faraxsanahay. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.